كلنتي وعن أونك سندا وضيال برنامج كقبناها في ويت ذبات كان شكوين كانوا يديكو هاي نوع حكم ذا ويرك على الشباب هوتيل كويا لا حين ذاب كم ذا حتوية ذا الصومالي أو نقضي وتجيب حكلا أو لسه درسي هاي ذا أمنجا الصومالية هذا بقى وحن فلنقينا إن سدا نمن هو بيسنا أوجلين بوبسي وين لا إلى عليو أو حتى ضد الشعب كاهي أنا لا أوجلين إن جلان دولة كينيا هي أوروبا ذا جرجر كوا عروت كسو كذا ضد كحول نقطة ضعه برايع علوم تكمبيوتر رضا لكن أضياش حول نقطة ضع أي قرشها جديدا يبقى أو أركا مد دقة كلا جح ما يلي عروت هذا مركله كل ونعكسن دمان تيم بداو ضيال برنامج كقبناها في وحيد لسعوتين يعني جو سهر عيد للنور أي نكوب لونا كوحدة الشباب أي تدبات كان أسر تج شيء إن يجدها أوجلان كدوات أفري لباتن ساعة ضدنا أي هايستان هوتيل كفيل الرئيس أو دور بقول أو متر أجرة حرون تمدحتو يدا في الصومالية قيبتها أو هوتيل كوكيا له وحا أي كم تهاي meelah aan dadka shacabka loo ogoleyn ee aanay gali karin ee amnigooda aadka loo ilaaliyo iyadoo wada kasta oo hoteelkaasi iyo madaxtooyada gashaba ay ku taalo bar control hadaba sidebay u suurta gashay maleeshiyo hubaysan inay halkaasii weeraraan walibana ay muddo dheer haystaan ma muuqata in hay'adaha amniga ee Soomaaliya ay beelahsanaan weyn haysto arimahaasi waxaa nala falanqeynaya Axmed Cabdullaahi Axmed Kaboole oo arimaha amniga wax ka qora kana soo baxay macadka difaaca ee dalka Sweden sidoo kale waa xildhibaan ka soo qayb noqday golaha deegaanka ee Stockholm ee dalka Sweden aan Axmed ku soo dhawo barnaamijka qubanaha VOA wa maasanta أحمدو دبلي هوبايسن إن الجوب سيدنا أمان كيدو أذجي هاي أي ويرران أو أي جده هوجلان سيدي كولم وقتها. أنا وما سنتا بعد في وقت أنتي عاصمة صوماليا أو أي كنولي هين ضد كدو تصدح مليان وحياة هاد إن أي كنول عضان ضد كشعب كأمانة كنول عضان إس عبسي مال الله إس كنول عضان مقالة المقدسة وقت بدنا نروح وكذا عي قرحية كذا عي ويلي بجابه أدي الله إلى لي أما النقطة هاي ربارك أما هو سعر ده النقطة أما هو هوتيل ده أت الله إلى لي هالنقطة أنت صور محمد ده إن عم سدي لغو تلاقي لي وردي هذا الله حكمين أن لو هرتين قرحية أدي هذا رنتي وح أو سؤال أي كي ما كرت وحي طاي إن أقل متر مالو كرت مدحتو يدي أي كاحة وبيسنة الكلام يدو أي أدق تيرنتي مقالة المقدسية مركز أدقاري وضطه أما أدلوين يسيت إن عاد مالها كلاته أدقش قصو قادو كلاته قفكا موادين كا أدي أو ربا إسبتال أما أو ربا إرباركا أما ربا إنو الدباشات تيغ مقالة ويكو أدق تلامي إنو كمرو كارلاان إنو كمرو وي أدق تهي مركز تنوحا لكلمة بوليس إيو عيدة مكالة دوين وأمان كالسوغية وها سؤال كتاجن تهي سببها أي كوجلان ووح عن لفيرانين أنا وح قف كستا أو أما أمانكا وح كفي فيري كرا أما مجال هذا موجود الشيء وقتي قصرنا على قرحيدو عيد عين عم الدولة دي ما ذو حكوب على مسؤول ككيني كرا رنتي إن أي إذا ما هو بيسان أنت تشكبون تيدي دافن أي جلان جلسة سوق دوم ده تويدا وقرت أحمد مركا سدي قصور تج الشيء مدة كله waxaa lagu soo celceliyay in hay'adaha amniga ee Soomaaliya habacsanaan badan ka jirto weeraradan soo ma muujin karaan eedahaasi loo jeediyo in hay'adaha amniga qaabilsan asha hay'adaha amniga badana waxa ku yimaada isbeddel madaxeed ayaa ku yimaada waxa la rabaa maamul markii la bedelay ama qof
hoggaanka ciidamada laga bedelayo in hoggaanka kaleeto uu la yimaado mabaadii ku salaysan qorshaha amni oo uu rabo inuu ku falgalo magaaladaas aad aragtay oo weyn caasimadda ah dagaaladu ka socdeen waqti badan runtii waxaa laga yaabaa in ay ku socdaan si operation daily operation inay u sameeyaan oo ay howlgallo maalinmada ay sameeyaan waxay ahaydaas leeyahay in loo sameeyo qorshe cad caasimadda loo sameeyo ama security by design taasoo ku hagi karta in ay helaan yacni weakneskooda inay helaan waxyaalaha ay u baahan yihiin si caasimaddan ammaankeeda loo hagaajiyaas project camal oo kaleto waqti inta la sameeyo in la yidhaahdo maxay u baahan tahay maxaa naga hadlaysan maxaa noo fiican ciidamadeennu tababar ku filan ma leeyihiin dadka nala shaqaynaya ma hagaagsan yihiin ana waxaan isleeyahay xataa ciidamada isla shaqaynaya ayaan is aqoonin waxaa u fudud qofku inuu yacni rabshadii uu rabo inuu ku dhaqaaqo isagoo ka dhex faa'iidaysanaya xariir la-aanta amniga ballan la-aanta caasimadda is aqoon la-aanta hay-adaha amniga iyo wada shaqayn la-aantaas waxay fursad siinaysaan isleeyahay inuu argagixiyuhu ku dhex dhuunto kana fashado danaha uu leeyahay waan gartay axmedow 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey qaraxyadan iyo weerarada noocan ahi waa kuwo la darsay magaalada muqdisho iyo badi dalka soomaaliya dowlad kasta oo timaada wajahada ugu weyn ee qaabilaysaa waa arrimaha amniga shaqo ka weyn oo intaa leego ay qabtaan dowladdu ma jirto tiina miyaanay muuqanin inaan ilaa hadda waxba laga baran oo weeraro isku eg egoo isku midihi maalin walba dhacayaan dad shacbana lagu xasuuqayo mararka qaarna dhibaato ka soo gaadhayso dad mas-uuliyiina haddana aan waxba laga qabanino dhacdo sidii oo kale ahi ay berina soo noqonayso waa su-aal fiican qaraxyaduna runtii waa soo noqnoqdaan dadka aqoonyahamada ah ama amniga ku takhasusayna waxaa waaye tusaalooyin badan ayay bixiyaan kaanan maanta bixinayna mid lamid ayay bixiyaan waxayna tahay oo u muuqataa in aan waxba laga baranin dhacdo kasta markii ay timaado baaritaanka inuu ku ekaado in la yidhaahdo guddiya loo saarayaa iyo waa la baarayaa laakiin maba jirtaba saan annagu markii sawirka la muujiyo in aan waxba laga baranaynin aan aysan jirinin shala qaraxa dhacay qaraxan intuu ka yimid intuu ka soo bilowday intuu ku dhammaan karaa berisa uga hortegaynaa balaankaas iyo daatadaas inaysan jirin aan isleeyahay oo aan waxba laga baranin dadkuna ay baylaha kusii noqonayaan waxyaalaha loo baahan yahay waxaan isleeyahay in caasimaddu ay hesho qorshe inay hesho looga hortago amniga argagixisada looga hortago argagixisada keliya ma ahan dhibaatooyinka kaloo ka dhaca ha noqoto kufsi ha noqoto tuuganimo ha noqoto wax lagu talagalay iyo waxaan lagu talagelinba intaba waxaa badbaadin kara oo lagu oga karaa faa'iidooyinka la gaaray iyo guuldarrada waxaa lagu gaari karaa in la helo qorshe amni ee caasimadeed taasaana lagu gaari karaa guulaha amniga ee mustaqbalka madaxdu ay ka sheekayso aad ba umaadsantahay axmed cabdilaahi axmed kaboole oo takhasuskiisu amniga yahay haatan isagoo ku sugan magaalada istanbul ee dalka turkiga ayuu ugu waramayey barnaamijka qubanaha v o a abaaraha iyo gaajada ka jirta soomaaliya ayaa kumanaan qof waxay ku qasbeen inay ka hayaamaan dalka islamarkaana ay tagaan waddanka dariska ah ee kenya iyaga oo raadinaya inay halkaasi nolol ka helaan kooxaha gargaarka ayaa sheegay in qulqulka qaxootiga soo gelaya xeryaha dhadhaab ee dalka kenya ay sii cakireen agabkii loogu talagalay xeryaha markii hore buuxay juma majinga ayaa warbixintan kasoo dirtay xeryaha qaxootiga ee dhadhaab waxaana soo jeedinaysa sahra cabdi axmed raaxo cali waxay hadda ka timid soomaaliya iyada iyo 4 caruura oo ay dhashay oo ku sugan aagga sii maritaanka qaxootiga UNHCR ay ugu talagashay ee ku taala xuduudda waqooyi ee kenya ee dhadhaab hooyadan 45 jirka ah ayaa haysato 7 caruura waxayna sheegtay in abaarta daran ay ka jirto soomaaliya ay ku kaliftay in ay kasoo cararto oo ay gargaar u soo raadsato kenya 3 ka mida ilmaheeda ayaa kusoo dhumay waddada agore xoolo dhaqataan ahay baadiyaha wareega dambe maxaan magaalada kas maxaan kasoo dhacay kismaaya anigoo dhul aan ka seynin oo iska dhudhumay oo abaarti iyo qaxarki yaan lasoo kulmay abaarka qaxarka markaan la soo kulmay dadkii oo cararay maa iska soo dhex kacay ilmihii baraa iga maqan barkii inay dhinteen inay nool yihiin warama ka haya waxaan siitay markaan soo cararay ani hataa nooli ma wadanin waxba kale ma wadanin
وتتك جاري ما أتكسر الدعاء. راحوا علي وحاي كمتهاي تمنان كن أقحوتي أقلقلة يا إيمانة يا كينيا دولة كينيا أيام ممنوع داي إني ديوان جلس أقحوتي عصب أكو سجن حتى وقوي كينيا الصومالية ولا وذاقو بل سيو إن إتش سي آر أيام شكت إن دوركي بلاد اللي صار ده في إصابن دكتي سدات كن أقحوتي عصبة هاي ده هجرجر كأيام شجع إن قلقل كان عصب أقحوتي وعلى ساريو أود دي أيدك كوع ونجرين تاني وحي آد وكورديني ساشا قدن وحي حداف كتهاي وحا آن هاي سنو ساوبتو آه وقتigan لجوغو حوشان ما آهان متسو جيداني سا درين كدق بحياشا آثانيس كونغاني ومدحا آي سي آر سي اي داداب أسنا وحا اويري رونتي أرن كاني وحو علي سارا يا أود دينا اي أغاب كينا ساوبتو آه داد كاني لما قرشين لح حتا تدو بلود كهور لكن وحان أرقناي كيساس كان أو سي كورليا دوان سيدا سدح دي اي أفرتي بلود إلا سور دافاي حلقي الشناد أو اسكوحيق أو روبوبكو أي باغدين سوماليا أي وحا لغا عبسي قبا اندبا تدا أباريد اي جيسك أفريكا كلو فتا اي كسي داري كرتو أي دو قيبا كميدا سوماليا اي كسو وجهان تهي معلول أي اللفلة يا ان قحوتي بدن أو اي كجران حريها قحوتي وكو كجر اي كوكالة كسو درمان هاي دها سما فالك أي اشيغ اي كوالا عسيهن دارين كباش عالم كا اي سيران اي كو آدن أرنتان waxaan isku diyaarinaynaa inaan qaabilno soo galooti badan sida daraadeed waxaan ku codsanaynaa beesha caalamka inay si dhab ah u fiiriso arintan sababtoo ah nooma muuqato in caalamku uu fiira gaar ah noo leeyahay waxaaba laga yaabaa in laga saaro arrimaha dunida hortabinta u leh sida colaada Ukraine waxaan dareemaynaa in arintani aanay indhaha adduunka u soo jiidan marka la eego sanadihii hore iyo qulqulkii hore iyo xaaladaha degdegga ah ee aan hadda wajahayno we got more attention than now kumanaan ka soo qaxay abaarta iyo gaajada kana soo gudbay xadka sida raaxo cali hadafkooda ugu weyn waxa uu yahay inay helaan oo kali ah cunto iyo hooy ay degan ardayda ku nool xiriyaha qaxootiga dhadhaab ayaa si weyn uga faa'iideysanaya maktabad ay hirgeliyeen wiilal dhalinyaro ah oo ka mid ahaan jiray qaxootiga dhadhaab balse haatan qurbaha ku nool wariyaha VOA Cabdi Wali Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray dhadhaab xariiha qaxootiga ee dhadhaab waxa markii ugu horeysay laga furay library kaasi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro ka dhoofay xariiha qaxootiga ee dhadhaab oo haran janis mal iskuul jirin markii saan loo direey meel oo isku imaad ma jirin nin walba waxa xamin nin walba waxa fadhiiso ay jiray oo gurigiisa wax ku akhrisan jiray marka hadda maadaama loo sameeyay meel ah marka waxaan qabsana waqti si aan u imaano aan marka qof walba wuxuu ka saay aan isku dhaafsan marka faa'iidas ay inoo yeeshay iyo book free ah ardayda qaxootiga ah ayaa baahi badan u qabay helista library ay wax ku akhristaan gaar ahaan kuwa imtixaanka isku diyaarinaya laakiin dhalinyarada la baxay refugee strong oo horaan xiriyaha qaxootiga uga dhoofay ayaa u muuqda in ay kaalin muhiim ah ka qaateen hirgelintiisa qasatan library-gan si weyn noo caawiyay markaan anaga gabdha ahaan nahay before markuu library-gan uu yeelin xaafada markaa tagno kaleeto line time-ka cuntada wax markaa qaban time ah buugaag aan ku soo iibsan ama lacag aan financial money isnin laakiin hadda inta library-gan loo dhisay lunch ma aadno qadam baxno inta imaana waan ku akhrisanaa afternoon-kii markii private-ga galaasa laga baxo casirka salaad soo tukano waan imaana wax ku akhrisanaa gabdhaha iskuulada dhigta ayaa ka mid ah kuwa ka faa'iideystay library-gan maadaama aysan markii hore ay iskuulada ka baxaan aysan heli jirin goob ay wax ku sii akhristaan maadaama ay hawsha guriga u sii dheereed miyey wasaar Cabdiftaax waxaan dhigtay iskuulkan dhexe culimadiin goor library maan aysan jirin mar dhowaad inu sameeyay alxamdulillaah marka aad iyo aad u mahadsantiin maadaama library-gan aan zaid unu saacideeyay waxa kamid waxaan u saacday camal qaasatan gabdhaha amka inta ka tagno haabadaan tagna jikooni waxa saalaha gal cungan soo ciil kan soo sameey marka amka iskuulka dareen casirka camal inta taas kusoo fadhiisana one hour san document ina fenuta inta ku akhrisana maamulka library ayaanu ka wareysanay hirgelintiisa iyo waxa uu ka qabtay baahiyaha akhriska dhalinyaro badan baxdaa markasta sanad kasta waxaan ka codsan lahaa inay ku daydaan wiilka la yiraahdo Cumar Maxamed Aadan
baahida qaxootiga way badan tahay refugee strike ma kusoo koobi karto baahida qaxootiga ka jirto marka waxaan oosan lahaa iga nafta inay ku daydaan yarkan hay'adda asaasay refugee strike waayo baahi far badan jirtaa waxbarashada qaxootiga dhawaantan hoos bay u dhacday oo sida hore ma ahan marka waxaan ka oosan lahaa meelo badan ayaa jiraan oo u baahan oo hay'addana ay kaafin weyso inay wax ka qabato marka waxaan oosan lahaa dhalinyarta qaxootiga ka baxeen khaasatan ifo inay ku daydaan maxamed cumar ay ogaadaan la soo xariiraan leedaryaasha xarooyinka si ay wax ugu qabtaan intay karaankooda ah ay ka qaban karaan baahida qaxootiga ka jirto khaasatan dhanka waxbarashada cabdi aadan cumar oo ah wiilka hirgeliyey madxafkan ayaana tilmaamay in ay muhiim tahay dhallinta xeryaha ka dhoofay ee qurbaha jooga in ay soo xasuustaan duruufihii ay wax ku soo barteen cabdul cabdi maxamed v o a dhadhab ugu dambeyntiina dowladda kenya iyo ururada gargaarka ayaa waqooyiga dalkaasi ka bilaabay mashruuc ay ardayda ka soo jeeda dadka xoolo dhaqatada ah ay ku barayaan sida loo isticmaalo kombyuutarada hase ahaatee qof walba oo deegaankaasi ku nool muu soo dhoweynin in wax la baro ardayda oo waxay u arkaan mid soo afjari karta habkii ay u noolaayeen victoria amunga ayaa warkan ka soo dirtay magaalada isiolow ee dalka kenya maxamed bashiir cabdiraxmaan ayaana inoo soo jeedinaya bulshooyinka xoolo dhaqatada ah sida qoyskan ma helaan waxbarasho laakiin dowladda iyo qaar ka mid a hay-adaha gargaarka ayaa u istaagaya sidii ay isbeddel ugu samayn lahaayeen iyagoo soo bandhigaya barnaamijyo wax akhriska dhijitaalka ah oo laga hirgelinayo dugsiyada ku yaala meelaha fogfog hadafka ayay sheegeen inuu yahay in jiilkan xoolo dhaqatada ah lagu qalabeeyo xirfado shaqo oo casri ah sida in la baro habka loo koodgareeyo kombyuutarada way ku adag tahay inay tagaan meelaha ay ku arki karaan tignoolajiyadda halkan kama jirto shabakad moobeel ma haystaan telefishin guriga kuma haystaan taleefanada casriga ah oo tignoolajiyadda ayaa wax cajiiba la ah marka inaad fasallada keento waxa ay awood siinaysaa caruurta gabadhan 14 jirka ah ayaa ka mid a caruurta ka faa'iidaysanaya barnaamijkan waxaana ay sheegtay in tababarkani uu ka caawiyey inay ogaato inay jiraan fursado kale oo ka baxsan xoolo dhaqatanimada waxbarashadu waa ay wanaagsan tahay oo waxay iga caawin doontaa nolosheyda iskuul la iima dirin mar walba waxa aan ilaalin jiray aniga aabbahay maalin maalmaha ka mida ayaa walaalkay iga weyn waxa uu i weydiiyey sababta aan xoolaha u raaco oo aan iskuulka u aadin aabbahayna ma rabin in aan iskuul imaado in la dhimo ku tiirsanaanta xoolo dhaqatada oo ardayda wax la baro waa shaqo muddada fog ah halkan laakiin qaar ka mid ah odayaasha bulshada ayaa rumaysan in tani ay lagama maarmaan tahay sababtoo ah kororka tirada dadka iyo xaaladda cimilada ee khatarta ku haysa khayraadka dabiiciga ah halkan lo'dii ayaa gabaabsi ah maadaama uusan daaq jirin isla markii cawska cagaarka ah uu soo baxo waa la wada cunaa marka cawsku dhammaadana hantideennu way dhammaataa maadaama tirada dadku ay sii kordhayso goobtan dhuldaaqsimeedkuna hadda uu sii yaraanayo bulshada ayay ku adag tahay inay ardayda dugsiyada ku sii hayaan iyadoo dowladdu ay sheegtay inay helayso habab lagu dhiirigeliyo in ardaydu ay fasallada soo xaadiraan oo ay ku jiraan hindisayaal lagu quudinayo waxa kale oo aan siinaa cunto oo ah barnaamij lagu quudinayo hal waqti maalintii oo ka caawinaysa in caruurtan ay yimaadaan dugsiyada dhabtii qaarkood si fudud ayay ku yimaadaan maadaama ay og yihiin inay hal waqti wax cunayaan ugu yaraan 23 dugsi oo ku yaala waqooyiga kenya ayay xoolo dhaqatadani ka heli karaan barnaamijyada waxbarashada dhijitaalka ah maamulka ayaa sheegaya inay rajaynayaan in mustaqbalka ay barnaamijkan ballaariyaan oo ay gaarsiiyaan dugsiyo badan intaasina waxaa ku eg barnaamijkii qubanaha v o a tan iyo kulantideenna dambena waxaad kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo